بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوا سلام كنا فرحيا وكشي نسحب خالقة مركا اللي مقال عسب سؤال بدنا اسوي دي سنة اسكو ديا ان شاء الله ينايدن كغو بدا جبابو هو يقول لمسعاتين نكرتا هرتو مركا وهو المقال دي يظهر وقواسا ما شاء الله يا ما شاء الله تبارك الله قو انا هدي آلي دوا قاري سا دادا لا قارا انو حرجين انا تكفى اذا دون تان سور دبادا هو يقول لمسعاتين نكرتا قف قل المسعاتين نكرا قف بورن هدو اسعاتين جيركم كهلاوايا إن شاء الله وإذا كذا جواب يا مرق أهرا بحياته هاي إن إيوه وحيا باني أسكريبا وحان عني وحان أسكريبا وحصل وين سنايا بي أم أي غير بحيدة تقول وقبل قارة بحيدة وفهم ويني إن شاء الله هل كان إذا كنت سندونا أيضا وإذا كنت سعلنا يا مرلبات إن كو هرت محاك إرادة عنوين كأسكريبا وكوان مجدين بربر وحال لها أنا عنوين كأسوق لي أودن أنت إذا كنت مجرتم فانتي أنا عنوين كعناي وكوانا يوتيوب كان سي قاس اهم فيديو يان اوغسو سمي وانا سوغليي سو وحدي وحن عناي تفاح قددي وحن عناي اكون اياي ان صلاتي قشار عشدنا دقاق يا مخان كولا دا ان صلاتو ان هان عباين وا صويا ميلك شوكليت فليفر غنا اوجيدان بروتين بدنا كجيرو عافيمان دوي ليهين انت سين عناي مفانتين ان شاء الله وايدين فافاهين دونا سؤالهم ايدين كجا جواب دونا مرك او هره بي ام اي غان سو دكسو كدب هلقاس وحو قوريسا سنه كاغا مفانتين سند كاغا مركا هلقا كوكورت انتو حق قوليسا ديرر كاغا اني هاد ديرر كيغا ها وحاواي هال ديبي كنتان اسغال ديبي عمو راعيني سيد ديبي عدا دي اه راعي سيد سيقل دونو كوت سنايا ان هال شان اسغال ادي هاد انت آت ديرر كاغا كوكوريسا ميزان كانوا ميشاس وحان كوكوري اس ديتن يكو هرانساس ايو هالقا محاكا بدليسا ويل ايقبر لين عكالنا واكي جيغا ساس ايو كوت سنايا علامات قدودان هدو اكو سارو ميزان كاد ادو بدن يهي عقارك هدو كو سارو ميزان كاد غوا سيد الربي بلوغ هدو كو سارانا وإناد ميزان اسكو درتدو ميزان كاد غوص ايو جرا كدب ميزان كاد صحدي هالكاس ايو كو قريسا او جدانبا ميزان كاد صحدي هالكاس ايو كو سو قرايا كدب وحي ديري كا محال ديجر ديري احنا واد اسكا جريسا مفانتي انا هد ميزان كي غو حاواي اللحدان سدح سدح سكي لحتا وحارو انا اسكا جر ان شاء الله نوحان فلايا انا تفهنتين بي ام اي غا qaybt u hooseysa wuxuu ku soo saaraya miisaankaaga saxda inta laga rabo in waxa kale to waa ina iska jirtid wad xisaabaysa waa iska jiraysa hadii dheerkaagu yahay 1.7 maana 1.7 dhimo raacinaysa 1.7 raacisid wuxuu ku fiican kuma tusnaa ku wareereysa caadi u qoreysa 1.7 kadibna dheerkaaga hadii intaas u yahay adigu ku soo qoraya miisaankaaga saxda halkaas uu kugu soo qoraya sanadkaaga dheerkaaga iyo waxaad gelinaysaa kiilahaaga kadib waxa ku fududaanayo meeqa kiila ayaa ku saaran oo aad rabaa inaad iska dejisid ama waxaa kale oo ogaan kartaa miisaankaaga inta la rumo ka yartaa mise waad ka badan tahay hadii aad ka yartahana waad kordhin kartaa hadii aad ka badan tahana waad iska yareyn kartaa qiyaastaas ayuu ku sheegayaa sasuun ku fiican yahay BMI ga kasoo dagso Play Store-ka insha Allah dhinaca kale to hooyada uurka la miscaateyn kartaa hadii aad uur leedahay ismaacateyn kartaa isku day hadda hal mar naascaateysid hadii oo maxan ku raadaa qalin aad ku dhashay waa inaad sugtaa hal sano dhaqtarkaadan aad la tashataa qalinku wax sahlan ma fahantay aniga oo qalin hadduu ku dhalay 2 sano ka soo wareegtay masha Allah sanad iyo adi sanad markaan joogay ayaan bilaabay inaan jimicsiida sameeyo laakiin dhaydkayga caadiga waxaan bilaabay sanad iyo 5 bilood markay ka soo wareegtay ayaan dhaydki bilaabay anaa ka wehsana ma fahantay laakiin sanad hadii aad gaad caadi waay oo sameyn kartaa iscaateynta masha Allah gabadheed umul makala ah u jeedaan marka miisaankayga soo afjarna u jeedan kaaf i kala dheeriyan ku dhay midanka marka iscaateynaysid cunno nafaqo leh oo maxaan ku raadaa protein la waa inaad cuntid si oo macnaha lagaaga dareemin ba ma fahantay anaad qof walba ay arko xuleeyahay waayo raata maxaa sameysay hal qof oo dhima xanuunsta isbitaal baa kasoo baxday ma jirto waayo marka iscaateysid yaa kisto isku mid ma noqonay wajigaaga sida hore aad ahayd iyo had sida aad tahay isku mid ma noqonay soomaahan marka hore wajigaagana waa inaad kareemanka wajiga lagu cayiliyo wajiga lagu yareeyo wajiga kaaga dhigaya qurux waa inaad marsatid wajiga nafaqeynaya ma fahantay maalin walba habeen walba waa inaad wajigaadana ka shaqaysid jimicsiid joogtina aad sameysid cuntadana aad iska saxdid si qurux badan miisaankaaga dhaca hadii aad tahay qof aad u buuran su-aashile oo kale la isoo weydiiyaan ilo waxay tahay qof buuran hadduu iscaatay jirka soo noqonaya ani marka hore u jeedan in marka tamsaan noqday jimna ma aadin ma fahantay ani waan dabagalo waa raadiyay kadibna waxa ogaaday hadii jimicsi aad hadii aad rabto miisaanka iska dhintid adigoo buuran aad rabto inaad iscaateysid waa in jimicsi aad toos u wadid ama aad jim aadid hadaadan jim aadin ama aad jimicsi guriga ku sameyn oo dhaayad kale aad sameysid markaas waa markuu jirka ka halaabo aad dhan aad jilciso balbal qaysid ma fahantay waxaa la rabaa dhaayad markaa bilaabaysid jimicsigaadan inaad si toos u wadid
oo hadii aad awoodid xitaa aad jiim aadid waa jimicsiga jirka lagu adkeeyaa ma fahantay jimicsiga jirka lagu adkeeyaa dhaayadkana miisaanka ayuu kaa dhimayaa oo ku caateynayaa haddaa rabti inaad caloosh oo kale inaad iska jirtidna jimicsiga joogtida ee samee oo midka caloosh sida haddii idin muuqato kan caloosh aad samaynaysaa kanaad joogto u samaynaysaa cuntadana waad iska saxaysaa haddii aad rabto jirkaaga dhan inaad wada caateysidna waxaad samaynaysaa xarikabood xarikaboodkaas ayaa samaynaysaa maalin walba 100 mar subaxdii iyo habeenkii adi 100 mar 100 mar 30 mar intaa awoodida samaynaysa qofku xaal rabaa jirkiisa inuu kululaado wadnahaagana si fiican u garaacmo su-aasha kale waxay tahay miisaanaan rabo inaan isku daro miisaan haddii aad rabtid inaad isku dartid chaanelkiga gal cunooyin waxaad arkaysaa nafaqo leh caafimaad leh oo miisaankan kugu daraayo middeeda kale dadku waxay aaminsan yihiin inay cunto la cuno oo laiska seexdo oo lasoo tooso oo miisaan saas uu kugu kordhaayo ma fiicno waxaa fiican jimicsi inaad samaysid calool ayaad yeelanaysaa sababtoo ah haddaad cuntadooda cabso iska seexatid calool iyo garbo unbaad yeelanaysaa ma fahantay qofku xaal raa isagoo xitaa miisaanka kordhinaayo inuu jimicsi sameeyo haba yaraato waxaa la rabaa inuu jimicsi uu sameeyo xitaa socod badana sameyn kartaa waa socon kartaa haas dhihin micnaha caataan ahee waxaan rabaa inaan nasto jirka u baahan jimicsiga jir qurux badanaa yeelanaysaa waana cayileysaa haddii aad rabto inuu miisaan kordhisid okay birahaana la soo weydiiyey birahan wuxuu ku fiican yihiin murqaha jirka lagu dhisaa ma fahantay murqaha jirka lagu dhisaa markaan ku leeyahay ma ahan sida nimanka oo feeraha waaweyn camal ma ahan haddii oo maxaan ku irahdaa jimicsi markaa samaysid iscateynta qofka jirkiisa waxaa la rabaa murqihiisa calooshiisa inuu dhiso hadda gabadha camal aa ujeedaan murqaheeda u dhisan yihiin sababtoo caloosheeda waa flaat garbo waaweyn oo balqbalqa ma qabto murqaha lagu sheega waxaa waaye garbaha markay jileec yihiin eeba balqaan oo kaleeto waxay u baahan yihiin garbaha inaad soo dhistid murqahooda oo garbahaad ay aad adkaadaan calooshaadan ee flaat noqoto birahaasna waa muhiim gurigaa soo dhigan kartaa anigoo soo gad gurigiin ii yaalaan gurigaa soo dhigan kartaa middeeda kaleeto habeenkii intaadan seexanin habeenkii markaad seexan rabtid micnaha ha casheynin cashada habeenkii aad cuneysid ayadan caloolay keentaa waxyaabahan idiin sheegaya dhan anaa soo arkay oona soo tijaabiy ma fahanteen haddii aad casheynaysid waxaa la rabaa inaad casheysid 12 gibar ama maqribadii casheynaysaa middeeda kaleeta jimicsigan oo kaleeta ujeedaan qeybta hore ayaa lagu adkeeyaa ma fahantay qeybta hore lagu adkeeyaa xabadka micnaha lagu adkeeyaa saas u seexanaysaa biraha saaqad qaadaysaa gacmahaaga toosinaysaa hoosaa dhigaysaa kore usuu celinaysaa 30 mar 40 mar intaa awoodid middeeda kaleeta hooyo umule umul haddii aad tahay caadi waa dhaayad waa geli kartaa waa iscateyni kartaa jimicsida waa sameyni kartaa laakiin haddii aad qaliin ku dhashay ma sameyni kartid biyaha final seedkana cab ama shumaarka qofka suu yaqaano caanahana iska ay badiyaan maadaama haddii aad dhaayad aad gelaysid hadhow waxaa laga yaabaa caanaha inay kaa yaraadaan naaska looma baahna inay bataan al rabiyo badanaa cabtid socod badanna aad samaysid jimicsidana si joogtay u sameeya waxaan rajaynayaa su-aalihiini oo dhan ina halka idinkaga soo jawaabay ma fahanteen cunooyinka aan soo geliyay youtubekayga waa familka aniga go-aanaan ka gaaray waana iska reebay ma fahanteen waxa go-aana loo baahanya haddii aad go-aan leedahay waxaa waaye wax wal haddii aad go-aan leedahay meesha aad rabtaad gaari kartaa laakiin haddaadan go-aan lahayn meel ma gaaraysid cunada inaad saa u fiiriya cunna isku dheelitira markaan kare bariis iyo adduuni hilib waxaan dhihi jiray daan maanta ku cuno beri dhaayad ma sameynay yaa go-aana loo baahanya maasha allah waxay kaga tahay khayri caafimaad wasalaam.